السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دواد موغال كانو حنكوهي قدونا ومراد ورو كساب صندوني داكو بدا عاكتا هادي أنك عصب تهداوة دي فلان سبسكرايب نو سارسي شير غري صاحب بدين الله وداكا أنا كوبي لو نكوب كي وفا جميل سيقا هبين كي حاليتو لوال عياري مركلا يدو وليبا ولي وريق قروبيدا مركاسي لسكو هردين يوستا مركانا ناديقا كوبادا عاكتا جلسي أيا قول مهيم وقاليا كسو غارتي روخي بلانكوس يدونا مركاسي هاوي هايد لكن نوع ما سؤال بدن باليسكي ويديني كوحا ويقا أما با كوحا قريقو دان كو عياري إن مرتدا بناك اللو حسابين ايو سامان ان تلاق بي كو يلان ايسا مركا لاغو غارهان مركا يكم قيين غرومة دا تاقير ياشا او حبين مهيمة كاها مركا لفيريو كوبكي ويبا جمينيستيقا يوليبا كم باقيا دا يوحيا باها سيدا سيا ما داما كوحا دا قرون كي كو عيار ايسو تاقير يالي فرديان سامان غارا ايو لحنجر ويدي هوري dadoyin badan iyo habeena qaali yana waad aragteen remuntadooyin badan oo soo joogteen marka la eego kooxaha waaweyn ee Yurub iyagu ay sameeyeen abaagu caansanaadaan nadiga kubada cagta Liverpool iyo Barca fartedii PSG iyo Barcelona Milan iyo Barcelona iyo habeena badan oo ajiib ah marka la eego Liverpool iyo AC Milan dabcan waxyaabaha aasaasiga ee muhiimka ee udubdhaxaadka waa waxay ahaayeen taageerayaasha garoonka fadhiyay Liverpool oo kala hadda waxaa la tilmaamayaa in saameyn gaar ah ay ku yeelatay in taageerayaashu garoomada ay ka maqayeen waana waxa wali ila hadda la qabsan kari laayeen sida warbaahinta ay idilay tilmaamayso inkastoo dadku idilay ka maqayeen xaaladooda marka waxaanu aragnay saameynta taageerayaasha fiiri marka garoonka koox kale aad ku ciyaareysay isla markaana Atletico Spain baan la joogin ba laakiin hadana garoonka waa faaruqo taageerayaasha Spain iyo uma yeen fadhin Porto iyo waliba kooxda kubada cagta Juventus baa ciyaaray Porto gurigeeda bay ku adkaatay waa kooxda kaliya ee markaas ay adkaatay waa la tilmaamaya Sevilla gurigeeda bay ku ciyaareysay Sevilla oo gurigeeda ku ciyaareysa waa aragteen isla markaana Dortmund baa duugtay dabcan walba xitaa hadii la ila koox weyn oo Dortmund aad bay uga duwan tahay marka la eego yaani mayan dhicin marka la eego laakiin hadana wixii dhacay waxay ahaayeen wax ajiib ah saameyntooduna ay muuqato dabcan nadiga kubada cagta ee marka Barcelona garoonkeeda baa PSG ugu tagtay garoonkeeda baa lagu soo duugay Barcelona isla markaana afar laga soo kiciyay waxay ahayd marka saameyn gaar ah intaasoo taageerayaasha garoonka markay fadhiyaan iyaduna dhadhan gaar ah bay u lahaan lahayd ama xitaa kalmo bay ka heli lahayd kooxdu sidoo kale waa saameyn gaar ah habeenka xalayto Atletico waan aragnay isla markaana aan ognahay Atletico in markaasi laga awood fiicnaa laga weerar badnaa marka laga laga fursado badnaa laakiin hadana taageerayaashu door bay ka qaadan lahayeen marka la eego iyadoona garoonkooda lagu soo garacay Chelsea ay ku soo adkaatay sidoo kale Bayern Munich ka tagin Bayern way ciyaartay isla markaana waxay tahay mid xitaa Lazio iska daayay kuwan ba ka awood badan dhamaantood ku haa marka Champions League ciyaaray kin Bayern Lazio in garoonkeeda uga adkaato lama filan badan ma lahayn dadku idinla aad ulama yaabeen laakiin waxa marka su'aal la iska weydiinayo kooxaha heerka ay gaari doonaan kooxii hadda adkaaday waxaan dhigi karnaa saameyn gaar ah ay ku lahaan lahayd hadii markaasi taageerayaal ay fadhin lahaayeen waliba taageeraya kooxaha gurigooda lagu ciyaarayay isla markaana xalayto loo dambeeyay oo kooxdi gurigeeda martida ka dhignayd ayaa lagu soo garacay isla markaana la tumay adigu maxay kula tahay daawada dabcan adiga kubada cagta Liverpool warkan farxad leh muddo bay sugeeyay marka la eego dabcan hubkoodiyo idil ay isku helayaan waana wax markaasi Liverpool laga rajaynayo tayadeeda inay heli kareys Liverpool dabcan Yurub wax badan bay ka soo sameysay laakiin bari aan buu dhibaatoonaysa laakiin warka ugu farxad leh Liverpool aanu hayo waxa uu yahay dhaawacyadii ka maqnaa gibi aan buu la helaya marka laga tago xidiga Virgil van Dijk iyo waliba xidiga kale oo yar Liverpool waxa la dhibaatootay dhaawac iyo isla markaana Henderson waxay keenay markaasi wiilkan isagu inuu si dhaawacmo xaalad adag kooxda ay wajahayso laakiin haddana war farxad leh ayaa jira kooxda kubada cagta Liverpool aan fiic doona Naby Keita oo isagu xubin muhiim ka isla markaana booska creative ka ciyaari doona kooxda caawin doona sidoo kale ninka Diogo Jota oo muhiim u ah kooxda kubada cagta ee Liverpool oo iyaduna la heli doono ninka Brazilianka Fabinho oo difaaca markaasi inta badan ka ciyaaray waqtigii Virgil van Dijk isagu dhaawacmay ayaa soo noqon doona macnaheedu waxay tahay kooxda kubada cagta ee Liverpool waxay tahay mid door weyn uga qaadan doona wiilka Fabinho gaar ahaan marka uu soo laabto xidiga Kabak ama xitaa Ben Davies iyo waliba baga isla ciyaarsiin doonaan difaaciida dhexe ama xitaa William Mesa ama Philips iyadoo sidoo kale ay kaga faa'iideysan doonaan Fabinho qadka dhexe isla markaana ay ka ciyaarsiin doonaan xidiga Wijnaldum xidiga Fabinho iyo waliba Thiago Alcantara ama Naby Keita weerarkana Diogo Jota soo noqoshadiisu muhiimad gaar ah ay u noqon doontaa waqti xidigaha weerarka ay dhibaatoonayaan waqti Fabinho gool fara badan laga helin waqti taageerayaasha ay ku cadaysay marka leego xidigaha weerarka gaar ahaan Mane iyo waliba Salah iyo Fabinho marka leego
tago gar ahaan ninka Vamini oo si gaar ah loo bartilmaameedsaday maadaama isagu yahay weeriyahanka kuwa kale ee garbe ay ka ciyaarayaan tani waxay imaneysaa waqti adag oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay u baahnaayd marka leego waa sax xidiga Henderson isagu buda dheer inuu garoomada ka maqnaan karayo ama Klopp dhowr toddobaad uusan heli doonin laakiin waxa ugu weyn ee markaas Liverpool taageerayaashoodu ay ku qancayaan ayaa waxay tahay xidiga cajiibka ee Diogo Jota inay heli doonaan Fabinho ay heli doonaan xidiga kale ee Ben Davies iyo Kabak difaacaya ay ka ciyaarsiin karaan qadka dhexan ay ku xoojin doonaan ugu yaraan tabartii kooxda kubadda cagta Liverpool ee Van Dijk kadib dabcan muhiim bay u ahayd kooxdu inay isho laakiin hadana ugu yaraan waqti xasaasi ah oo koobka UEFA Champions League iyagu ay ciyaari doonaan ayay imanayaan wararkan oo idil iyo waliba dhaawacyada xidiga inay ka soo laabtaan maxay kula tahay daawada adigu xidiga cajiibka ah ee Fabinho iyo wiilka kale ee Jota miyay wax ka bedeli doonaan dhaawacyada dhibaatada ee Liverpool waqtigan la daala dhacayso qodobka ugu dambeeya waxaan kaga hadli doonaa hal farqi u dhaxeeya kooxaha kale iyo waliba kooxda kubadda cagta Chelsea xaaladooda waxaan akhriyay war ku saabsan milkiila kooxda kubadda cagta Chelsea ninka la yiraahdo Roman Abramovich oo isagu dadaalkiisa isugu geyn doona sidii kooxda mar kale u maalgelin lahaa wararka qaar waxay tilmaamayaan 200 milyan oo kale inuu gelin doono macnaheedu waxay tahay ninkan waxa ku riixay cishqiga gaarka ah kooxdiisa uu qabo isla markaana uu kaga duwan yahay marka la eego milkiilayaasha kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United aan marka cishqigaas milkiilayaasha iskale aysan u muujin marka la eego sidoo kale nadiga Liverpool aan loo muujin wala nadiyada kale aan loo muujin nucma nin nadigiisa cishqu u haya isla markaana raba lacag badan inuu geliyo fiiri xilli 300 baa la geliyay oo corona uu jiro dhibaatooyin kala duwan marka kooxda ay istaan haddana waxa uu diyaar u yahay baa leeyahay 200 kale inuu geliyo waliba targetka koowaad ee uu doonayo in suuqa uu ka soo qaado wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inuu yahay xidiga Erling Haaland kooxa dhowraba ku dagaalamaya ma sahlana kooxaha ku dagaalamayo kooxaha ugu waaweyn markaas Yurub ayaa ku dagaalamaya laakiin haddana wuxuu ku kalsoon yahay baa leeyahay ninkan dhaqaale kastaba inuu ku bixin doono markaan uu qancin karayo ninka la yiraahdo Mena Raiola sidoo kale Abramovich isagu wuxuu doonayaa naadigu markaas uu ka dhigo naadi meesha ugu sareysa jadwalka kala horeynta kaga dhameysan kareysa horyaalka Premier League sidoo kale Champions League meel dheer ka gaari kareysa waxaana uu doonayaa koobab ku guuleysato cagsigeeda naadiyada qaar oo la eegayo hadda maamulka Manchester oo kale wuxuu yahay maamul ahaan xidiga fiican baa jooga oo horumar sameyn karaya laakiin maamulka hadafkoodu wuxuu yahay maadaama dhaqaale fara badan uu soo xareynayo muhiimad uma aha koobab markaas iyadu inay u keento sidoo kale Arsenal baa la mid ah dabcan hadii maamulka dhaqaale ay helayaan dhibaato badan uma arkaan naadigu in sideedii si aato isla markaana mushkilad badan ma dareemayaan cagsigeeda kooxda kubadda cagta Chelsea fiiri sanadihii ugu dambeeyay imisa sano bay koobka moogeyd marka la eego markii ugu dambeysay koontii bay 2017kii la Arsenal wala Manchester United ayaan farqigaas u dhaweey marka la eego ay Manchester 2017kii wixii ka dambeeyay horyaalku ma aysan guuleysan wala Arsenal 2004tii ilaa hadda aan lahayn macnaa waxay tahay Chelsea Abramovich waxa uu isagu leeyahay cishqi u gaara Chelsea nin naadigiisa jecel raba markaas mar walba meeshii ugu sareysay iyadu ku dhameysato sidoo kale lacayaha ka soo xarooda iyadoo inta badan la sii geliyo milyoneer cajiiba isla markaana naadiga jecel reer Chelsea way ku nasiib badan tihiin inaad taageertaan naadi la mid ah Blues sii sheer garee saaxiibadeen la wadaag salaam bishaaro dadweynoo idinkuna bil khayrinoo dhaha waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka macrad Makkah in la keenay dawadii aad sugeyseen tiyaa dhibaatadeeda kilometro iyo maylo u jari jirteen iska ilow safarkii Paris iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad waxa uu macrad Makka ku keenay dawadii bidaarta waaw hadii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato covid ama gabdhahaba ay timahoodi hor keeni kari waayeen gabdhihii kale ayaa saagoodaha waxaa daboolay dhammaan baahidaasi macrad Makka dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha bilay ama kuwa hadaba ay timahooda daadanayaan ma baahnid inaad cadayn kale heshid hadda shaqsigan eeg shalay maanta khiyaar sharafta leh saliidan near hair lotion waa habeenka ugu horreysa aan isticmaalo waa bisha 2018 ila socda wixii natiijo insha allah waan la wadaagi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu khiyaar sharafta leh meel baa joogtaan waan salaamayaa maanta waxaan ii wadaa saliidan near hair lotion oo dhahayo si fiican u fiirsada walaalayaal saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo maalinta koowaad waan bilaabay waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo videogaasna waan la wadaagi doonaa saliidan ayaan isticmaalay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalkiin Muriid Cabdiraxmaan Maxamed waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan
dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keeno saliidda New Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, qaasatan kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qayb ka nahay kambaniga soo saara saliidda New Hair Lotion ee xuruntiisa tahay wadanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan 5 qaaradood adduunka, Afrika, Aasiya, Amerika, Australia, inaan igu keeni karno gurigiina haddii aad WhatsApp-ka shaashadda ka muuqdo anagala soo xiriirtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda New Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashadda ku qoran meel kastoo aad ka joogtid 5 qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.